kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa degdeg TV subscribe saaro channelka gambalelkana furo like saar muuqaalkan hadda aad daawanaysid ka hor inta xogta aan ku soo gudbinin waa inaad muuqaalka like sii saartaa haddaba Naciimo Muuse oo ahayd gabadhii iska soo tuurtay dabaqa kaam ku yaala wadanka Australia kadibna markii kaamkii laga saaray ku kacday hab dhaqan aad u foolxun isla markaana ay bedeshay dhaqankeedii iyadoo bil ka hor ka soo muuqatay hees uu lahaa Liil Baliil oo qaab dhaqan xumo ah ay uga soo muuqatay ayaa xilligan bedeshay dhaqankeeda isla markaana lagu arkay xijaab iyo asturnaan waa arin lagu faraxo in gabadhaasi uu Ilaahay xaq fahansiyo diinteedana ay fahanto haddaba nala soo daawo qayb kamid ah waraysi ay bixisay markay dabaqa iska soo tuurtay iyo xaaladda ay ku sugnayd iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay nimco muuse axmed walaal leedaha waxaan joogaa magaalada Hosteri kaamka Traaskhiiqan marka dhibaatada aan meeshan ugu haysta ayaan kaaga warramaynaa dadana Soomaali nahnay waxaan bishii 12-keedii waxaan ka yimid magaalada Somaliland xageed soo martay marka waxaan soo maray Liibiya Itaaliya Hosteri Hosteri badda soo maray waxaan ku jiray habeen iyo maalin maxaad uga soo tagtay wadankayga dee dhibaato naga soo tagnaa kulli si garanaysa Soomaaliya dhib baa ka jira waa dhibaato imisa safarkaagu qaatay imisa bilood imisa maalmood shaadu 5 bilood 6 bilood ilaa 6 bilood safarkayga bal xageed ka soo baxday marka la eego Afrika Soomaaliya waxaan ka soo baxay Ethiopia Addis to Sudan to Libya to Italia waa gartay maxaad kala kulantay safarkaagii saxaraha iyo Liibiya iyo Suudaan safarkayga waxaan kala kulmay adigu khayr bay kala kulmay insha Allah markaan badda soo galan bay igu maxsuuso badnayd habeenii maalin aan ku jirnay ee doontina ugu dalashantay doontina ugu dalashtay habeenii maalin ku jirnay laakiin wallahi Ilaahay uu nagu badbaadiyay alxamdulillah rabbil caalamiin kadib maxaa dhacay markii doonta dalashay marka dalashtay waxaan badbaadiyay marka Mareykanka haye imisa qof hayday waxaan hayn adigu 380 qof oo waxaan hayn laba doomood baan hayn marka cid wax ma noqotay may cid wax ma noqon laba dumar aan ugu dhalay waxba cid ma noqon alxamdulillah waxaan badbaadiyay markabkaas Talyaaniguna keenay Talyaanigii waa kaamna lagu xareeyay qaarna fara laga dhigay qaarna way diideen annagu waxaan ku soconay Suudaan waxaan dhahnay waan dhaafayna Hosteri baan qabata fara naga dhigtay marka imika halkan baad degan Hosteri imika ayaa 5 bilood ba joogaa xaaladaada ka waran xaaladaydu wallahi walaal ma fiicna kuma fiicni Hosteri ma wanaagsanaba waayo Hosteri waxaan nagala soo kulmay dhaawac aad culus waxaan nagala soo kulmay muxuu ahaa haddaba sida aad daawateen gabadhan kadib markay dabaqa iska soo tuurtay oo laga soo saaray kaamkii ay ku jirtay waxay noqotay gabar jirkeeda qaawisa inta badan isla markaana soo bandhigta niiko iyo falal anshaxa ka baxsan waxaa farxad leh laakiin in bishan barakaysan ee Ramadaan ay noqotay gabar xijaaban oo soonta waa sida ay ku soo bandhigto baraheeda bulshada Ilaahay ha u siyaadiyo waayo waxa ay ka soo laabatay wada mugdi ah oo qof islaam ah uusan marin ما شاء الله وأرين فرحة له وحنا رجينا قوة كلا أي صاحب ذا إن أيجنا أي وضع سقاطان أو أسطوران دت كوضا يدين تودنا أيدين عكسورة عن وأركتان قبلنا سيد أي حجاب كأو قرح بدن تهاي دت كأنت بدن بريه هذا بالشدة الصعدة سيف عم بأقرنيان سيد أي حجاب كأو قرح بدن تهاي يمرك أي قاويسو أي سويرة قاون يمقالة أن شحمة أي كسب بهي سبرها بالشدة يمقالة أن قروح بدن أي قرآن كا u saaran yahay isla markaana marmarka qaar iyadoo ay akhrinayso ay soo bandhigayso uu kaga qurux badan yahay kuwa anshaxa xun ay bulshada la wadaagayso isla markaana falcelinta bulshadu ay aad u jecel yihiin in ay gabadhan markay arkeen muuqaaladan xijaaban marka ay soo gelinayso aad taageero ugu muujiyaan halka qaawanaanteedii ay mucaarad badan iyo cayb badan ay kala kulantay